بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعنو ونكسن إذا لهنتين بدا وضيال كسو دواد وراركين ناها غضا بدات كو مغلي داوان دونتان نوحا كمدا الشركة لوغا هاد لأي عريمها دورشو ينكا سوماليا وكا فرمي مغالا دا مغدشو إيا مدحوين فرماتشو وكا مغان الدقال عروسو غور رويتاكا غرحي دقمدا ولوين وراركان دانكا يا إثيوبيا إذين كهينانا عنو غبطين لشيغين لساريو saraakiil Itoobiya ah iyo madaxda ugu sareysa dalkaasi Itoobiya iyo waliba Eritrea dagaal culus oo xuduuda Suudaan iyo Itoobiya ku dhaxmaraya dalalka Suudaan iyo Itoobiya iyo dowladoos aan noocisa hore loo arag oo ciidamada Suudaan iyo kuwa Masar ay ku qabanayaan gudaha dalkaasi Suudaan ay intaas waa qodobadan idin hayno kuwa ugu doorka roon haatan ku soo dhawaada isagii oo faahfaahsan aan ku bilowno dhanka iyo Muqdisho magaalada Muqdisho gaar ahaan xerada Hateendada Afisiyooni ayaa maanta waxaa ka furmay shirka looga wada tashanayay arrimaha doorashooyinka dalka oo uu shir gudoomiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble waxaana goobjooga madaxweynayaasha Galmudug Koonfur Galbeed Hirshabelle Jubbaland Puntland iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Umar Maxamuud Maxamed Umar Filishe shirkani ayaa waxaa looga hadlayaa halka gaarista arrimaha doorashooyinka iyadoo asal looga dhigayo heshiiskii magaalada Muqdisho ay ku gaareen madaxda dawladda iyo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir madaxda shirka ka qaybgalaysa ayaa waxay isdhaafsanayaan aragtida ku aadan sida ugu haboon ee ay ku dhici karto doorashada Soomaaliya oo waqtigii loogu talagalay dib uga dhacday iyo sida lagu fulin karo heshiiskii 17ka September iyo kii gudiyada baydhabo ay ku gaareen shirka wada tashiga doorashooyinka oo maanta ka furmay tendada Afisiyooni ayaa waxa isha ku haya shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka si heshiis buuxa looga gaaro khilaafka doorashooyinka Soomaaliya madaxweynaha mudaxileedkiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo shirarkii hore ka qayb galay ayaa shirkani ka maqan kadib markii arrimaha doorashada Soomaaliya uu ku wareejiyay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble dhanka iyo walaweyn wararka naga soo gaarayna dagaal culus ayaa goor dhaweeyta ka qarxay degmadaasi warar kala duwan ayaa ka soo baxay khasaaraha ka dhashay dagaal dib uga qarxay degmada walaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed kaasi oo haatan ka socda xaafadda Hamuuri ee degmadaasi dagaalkani ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu dhaxmaray ciidamo kala taabacsan gudoomiyaha maamulka degmada mudane Maxamed Siidow iyo sidoo kale ku xigeenkiisii dhinaca arrimaha bulshada Axmed Khayr waxaana la isu adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanku labada mas'uul ayaa waxay horey ugu dhexmareen khilaaf dhinaca maamulka kaasi oo ugu dambeyn sababay dagaalka maanta ka qarxay degmadaasi walaweyn wararka ayaa intaasi ku daray in iska horimaadkaasi uu sababay khasaare kala duwan waxayna waxyeelo ka soo gaadhay dadka shacabka iyo ciidamadii dagaalamayay xaaladda ayaa haatan aad u kacsan mana jirto wali wax hadalo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ku aadan dagaalkan iyo khasaaraha uu geystay sidoo kale waxaa bilowday dadaal nabadeed oo lagu joojinayo xabada ka bilaabatay walaweyn waxaana wada waxgaradka deegaanka iyo maamulka gobolka dhanka iyo arrimaha dibadda hadii aynu eegnana cun qabateen ayaa la sheegay in la saarayo saraakiil Itoobiyaan iyo Eritrean bay isugu jiraa maamulka madaxweynaha Mareykanka John Biden ayaa qorsheynaya inuu ku bartilmaameedsado saraakiil Itoobiyaan ee xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo kuwa Eritrea xayiraada dhanka fiisaha iyo sababo ku aadan xasuuqi ka dhacay gobolka Tigreega xayiraada fiisaha ayaa tusaale u noqonaysa isbeddel muuqda oo ku yimaada xiriirka Mareykanka iyo Itoobiya oo si tartiib tartiib ah u sii xumaanayay tan iyo markii uu dagaalku ka qarxay waqooyiga gobolka Tigreega bishii November ee la soo dhaafay colaaddu waxay dhalisay warbixinno baahsan oo ku saabsan xasuuq rabshado iyo sidoo kale dhacdooyin qoomiyada gaar ah lagu bartilmaameedsaday iyadoo dambiyo dagaal ah lagu eedeeyay ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiya maamulka Biden ayaa si adag uga xumaaday jawaabta Abiy ee dhibaatada kadib bilow wada hadalo diblomaasiyadeed oo heer sare colaadda ayaa bilaabatay bishii November ee sanadkii hore markii ciidamada federaalka Itoobiya ay bilaabeen duulaanka dhana jabhada xoreynta dadka Tigreeg ee magaceeda loo soo gaabiyo TPLF taasi oo ahayd xisbigii horey u xukumi jiray dalkaasi
iyagoo ka jawaabaya weerartii beeraftu ay ku qaaday saldhig military oo Ethiopia ay ku lahayd gobolka Tigreeg walow jabhadu ay gaashaanka ku dhufatay sheegashada weerarkaasi. Dowladda Ethiopia ayaa iska fogeysay dhaleecaynta loo soo jeediyey ee ku saabsan sida ay u maareysay xiisadda, waxayna ku adkaysatay in askartu geysatay tacaadiyada lagula xisaabtami doono. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dhinacyada dagaalamay oo dhan laga yaabo inay galeen dembiyo dagaal, waxayna ku baaqday baaris madax bannaan. Xayiradaha viisaha ayaa loo arkaa mid hordhac u ah jahwareerka Maraykanka abiy ee maaraynta khilaafka uu ku guuldaraystay wax ka qabashada walaacyada caalamiga ee sii kordhaya iyo dhibaatada bini'aadanimo ee ka socota gobolka Tigreega. Saraakiisha iyo kalkaaliyayaasha Kongareeska ee arrintani wax ka oga ayaa sheegaya in maamulka Baydhan uu qorsheynayo inuu sii xoojiyo cadaadiska abiy siyaabo kale oo ay ka mid tahay in la joojiyo maalgelinta kaalmada amniga ee Maraykanka ee Itoobiya iyo in la bartilmaameysado barnaamijyada Bankiga Adduunka iyo Sanduuqa Lacagaha ee Adduunka. Saraakiisha ayaa xusay inay jiraan wadahadallo socda oo ku saabsan suurtagelinta in la fiiriyo canaqabateyn saraakiisha Itoobiya iyo Eritreya ee ku lugta lahaa xasuuqa Tigreega, balse ma jiraan go'aanno kama dambaysa. Maraykanka ayaa muddo dheer u arkay Itoobiya inay tahay xulufo muhiim u ah oo ku sugan gobolka Bariga iyo Geeska Afrika, balse xayiraadaha viisaha ayaa noqon kara calaamadii ugu horreysay ee istaraatiijiyad ka baxsan Addis Ababa, sida uu aaminsan yahay Cameron Henderson, diblomaasi Maraykan ah iyo sargaal sirdoon oo haatan ka tirsan golaha Atlantiga. Dhanka iyo xisadii Suudaan iyo Itoobiyana, dagaal xoogan oo maalmihii ugu dambeeyey dhexmarayay ciidamada Suudaan iyo kuwa Itoobiya ayaa la sheegay in weli ay halkoodii ka sii socdaan. Militariga Suudaan ayaa sheegaya in deegaamo horle ka qabsadeen maleeshiyaadka amxaarada iyo ciidamada Itoobiya ee ku sugan furinta hore ee dagaalka. Warbaahinta Suudaan ayaana tabinaysa in ciidamada Suudaan qabsadeen deegaamo lagu magacaabo Kamal Arabi, Hamza iyo sidoo kale Jabalul Taklashe. Meelaha dagaaladu ka socdaan ee aan weli lagu kala adkaanin waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Bansinda iyo sidoo kale Umu Dablo. Dagaaladani oo sababay dhimashada boqolaal qof oo ah dhinacyadii dagaalamayay ayaa ah kuwo weli halkoodii ka sii socda, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalku isu beddelo mid muranka dhulka ka ballaadhan. Dowladda Itoobiya wax hadal kama soo saarto inta badan dagaalada dhexmara Suudaan iyo Itoobiya. Dhanka kalena, ciidamada lugta ee Masar ayaa yimid Suudaan si ay uga qayb galaan dhoolatus military oo ay wada sameynayaan ciidamada Suudaan iyo Masar. Warbaahinta ayaa sheegaysa in loo diyaargaroobay bilaabidda dhoolatuska Suudaan iyo Masar oo loogu magacdaray badbaadiyayaasha Nailka laga bilaabo 26 ilaa 31 May. Marka laga soo tago ciidamada dhulka, dhoolatusyadani waxaa ka qayb qaadanaya ciidamada difaaca cirka ee labada dal ee Suudaan iyo Masar. Gawaarida gaashaaman iyo hubka ayaa soo gaaray dekedda Suudaan, halka ciidamada lugtana lagu soo qaaday diyaaradaha dagaalka. Dhoolatusyadani ayaa ka dhici doona deegaanka lagu magacaabo Umu Siyaala oo ka tirsan waqooyiga Kordofan ee dalkaasi Suudaan. Waxaa ku xigi doona layli badda ah oo ka socda deegaanka lagu magacaabo Jabeyt ee badda Cas. Altaahir Abu Haaji, la taliyaha dhanka warbaahinta ee taliyaha guud ee ciidamada Suudaan ahna madaxa golaha xuquuqul aadanaha, ayaa sheegay in badbaadiyayaasha Nayl ay tahay sii wadida tababarkii hore ee Alexandria iyo sidoo kale meesha lagu magacaabo Merewa ee labada ciidan ee Suudaan iyo Masar ay horey ugu soo sameeyeen dhoolatusyo. Dhoolatuska badbaadiyaha Naylka waxa uu tinayaa sida adag ee labada dal ay ugu qanacsan yihiin baahida loo qabo in si wada jira wax looga qabto istaraatiijiyadda wax looga qabanaya halista ka iman karta. Baahida loo qabo iyo baahida loo qabo ee isku xidhnaan adag si loo difaaco danaha istaraatiijiyadeed ee muhiimka u ah labada dal ee Suudaan iyo Masar, ayuu ku sii adkeeyay Abu Haaji. Suudaan iyo Masar waxay horey u beeniyeen in dhoolatusyadani looga soo horjeedo biyo xidheenka webiga Nailka ee Itoobiya, kaasi oo loo arkay inuu khatar ku yahay danaha labada dal haddii Addis Ababa ay sii wado inay diido inay saxiixdo heshiiska sharci ah oo la isku waafaqsan yahay. Waxaa suuragala tallaabo military oo labada dhinac ay qaadaan. Guud ahaanba intaas ayaa ku soo gabagabeynaynaa wararkeenii ku maasan idinla socodkeena.